اوكي وسلامتي نول اصحاب تمنى ربا دكتور كسو دواده شانل كينا حمر تي في او دورو مبارتين دو دي ما دي كسو الوح والبو كسو الاسن سومالي دي نمان مين وربا دكتور نوال السلامينا مركا حيقا وحا هورو واربتين سانجعنا في ديو من في ديو الكور يو كسو بسناي شاكا دي اهد نوالن يتوك وان وردع اذا سو عربتين ما انتنا وحاي دي ودنا شاكا كلو ليابلي ولما قعب بحذي وحي وحدة لاواي دمتان نكي فاهم فاهم كرو ما مهدن وصوماليات وحي وحدة لاواي دمتان شيء كذا سنحر كذا وحن كقادنا ناهدو وديب فاهم دمتان برسا شيء كذا هني بلابا جوحا هاتكور وحالي روحو يستي دمير ايو ايها الدكسي وحو كهستا وحو قطبيون كيس وحو كنا سجير دمير كاس وحو نمحوها افر لا تكسا الدكسي وحو كرسجير مرة دمير كودانتي بيا وحو كسجير isku soo wada duuba waxa jira nin diriskiisa oo haysta digsiga oo haysta digsiga weyn juuxa markuu wuxuu rabaa ninkaas inuu digsiga ka doomariyo qorshe uu dagay maalin maalmaha ka mid ah digsigiisa ka doontay waxa uuna sameeyay walaal digsiga maay maalmaha ku soo heesanay kayga igaalay salaam hadii digsiga maalmaha ku soo karsan mar hadda markuu dad siinay markuu wuxuu rabaa digsiga inuu ka qaato ninka la yiraahdo ninka diriskiisa inuu ka qaato digsiga maxaa ahay calaashaan si uu birito digsiga uu doomariyo oo asaga uu qaato markaas muddo kadib digsiga uu celiyo haddana marka uu kasoo qaatay wuxuu isugu geeyey ninkaas nishidee oo ay digsigiisii iyo digsiga ninkii lahaa markaas wuxuu dhahay hebelow digsigaagii waxa uu kuu dhalay digsigan soo waxaa garteen maa macnaha wuxuu rabaa ninkaan uu digsiga weyn ka qaato uu kan yar u dhigo wuxuu sameeyey wuxuu dhahay walow digsigan digsigaagi digsigan uu ku dhalay mar ninkii wuxuu yihi warnio digsi digsi ma dhalaaya ma igidiisa ciyaarta digsi waxaa dhalaaya adiga qaado waa marka waa lagu doodaa dada isku soo baxeen waxaana ninkaaduu digsi ku siinaya digsigaaga iyo digsigiisaba isku qaadaa dhahay majaalis waa saaxbaama hadal xaasil sheekada nuxurkeeda kusoo noqonaynaa ninkii digsigii sidii ku qaatay muddo kadib uu kusoo laabtay digsigiisii weynaa oo ninka qaata haddana markuu ka qaatay wuxuu sameeyey digsigii ninkii muusan usoo celin maalmo kadib ninkii socdaa yimid hore horne oo digsigeegi ma isiist horne oo digsigaaga oo dhintabogid miyaa ay sheekadaas ma ii keen tacmulo digsi maa dhimaad markaas ninkii woo yaabay adiga dadka xaafada isku soo baxeen markaas wuxuu dhahay shalay haddii aan ku dhahay digsigaa digsi uu kuu dhalay waa taa iga yeeshee hadda maxaa u yeelay la-dahay digsigaaga waa u dhigtay ilaan horaa loo yiray wixii wax dhalaa waa ay dhintaan marka sheekada nuxurkeeda waa intaas halkaas haddii aan kaga gudubno maanta waxaan ku dareynaa sheekadeena aan xiraale waxaan rabaa asxaabta jecel beejkeena amaba ku xiran mar walbo ay soo booqdaan marka hore subscribe like comment and share intaas inay noogu dadaalaan taas waxaa sii dheer commentiyada in more times la soo qoro siyaa dartaan waxaan u bilaabnay barnaamijkan waxay tahay si aan ugu wada socono beejkeena idinkana aad ugu xirnaataan anagana waxyaaba idin cajab geliya aan soo dhigno amaba in any time macnaha si relationkeena u bato online youtube waa dhici doonaa balse beginner after beginner oo noqonaa insha allah marka alxiraaleen haddii aan u gudubno maanta waxaa laidinka rabaa alxiraalaha aan idin weydiin doono wax kale ma ahan waxaa laidinka rabaa afar afaraad waa afar afaraad markii laysku daro ay labaatan noqonayso adiga waxaa adeegsanaysaa markaas four fundamentalska additional subtraction multiplication iyo division magarateen amii kale xisaabtaas si kale nadia kugu sheega arithmetical expression ala four fundamentalkan baxsan afar afaraad baa isku daria labaatan iyo dhaqeeb lagaa rabo afar shanaad inaad sheegto marka oon asxaabta waxaa idin leeyahay mar labaad soo dhawaada beejkana ku dadaala inaad saartaan like commentis share iyo subscribe hana ilaabin iconka inaad furato macnaha gambaleelka si aad mar walba ugala socoto wixii ku dhaafay iyo wixii aad dartaan nagu cusubo wa salaamiina asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.